waxaan daawadayaal ku soo dhawaada wareysiga todobaadka waxa marti ugu ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka galmudug sidoo kale hore u soo ahaa wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya waa hoggaamiyaha xisbiga sahan waa siyaasi Soomaaliyeed oo si weyn ugu dhex jira siyaasadda Soomaaliya ugana dhex muuqda dhowaan waxaad ka timaaday dalkii Soomaaliya waxaad ku sugan tahay magaalada Nairobi bal ka waran siyaasadda Soomaaliya iyo qaabka hadda ay wajahayso bismillaahir rahmaanir rahiim xamdi walaal aad u mahadsan tahay TV Universalna aad iyo aad u mahadsan yahay run ahaantii siyaasadda Soomaaliya waxay maraysaa marxalad aad iyo aad xasaasi u ah waad ogtahay toddobaadkii hore dalka waxa ka dhacay duruufo runtii aad iyo aad u adag ayaa dalka ka dhacay khatar aad u adag ama aad u adag buu dalka galay runtii waxaan ku sigannay dalku inuu ku sibqado dagaalo sokeeye iyo xaalad aan fiicnayn iyo dhibaatadii iyo burburkii uu hore uga soo kabtay inuu dib loogu laabto ayaan ku sigannay alxamdulillaahi rabbil caalamiin arrintaas ayada waxaad moodaa cabsideedii dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba soo wajahday inay hadda meesha inay ka baxday ay muuqato kadib markii ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaar ka mid ah ee arrintii go'aan ama ay ku gaareen inay doorashadii maaragtay extensionkii dib looga laabto iyo baarlamaanka oo asna markii dambe go'aan ku qaatay in dukorosigii laga laabto arrimahaas oo dhan runtii waxaad moodaa xaaladihii taagnaa iyo dhibaatadii jirtay inay ilaaxad ay dabciyeen oo laga nafisay laakiin weli waxaad moodaa weli inay xaaladda ayaga ah in dib loo sii xoojiyo ay u baahan tahay hadda waxaa lagu wareejiyey hoggaankii doorashada iyo maaragtay geedi socodkii waxaa lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda amnigii waxaa lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda runtii kubadda maanta marka waxay ag taalla ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ayay ag taalla ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa jaalanjiyo aada u badanna waa horyaallaan fursado aada u tara badanna waa horyaallaan haddaan fursadaha ka bilaabo fursadaha horyaalla waxaa ka mid ah iyadoo dadka oo idil runtii dagaal iyo dhibaatana aysan rabin taageerada dhammaan qaybaha kala duwan oo Soomaaliya oo dhanna helay asaga uu helay midda beesha caalamkana uu helay fursadahaas marka iyaga ah oo dadkii u heeloon taageeradii qaybihii kala duwanaa xataa mucaaradka ay ku jireen uu haysto dowlad goboleedyada taageerada uu haysto beesha caalamka taageerada uu haysto intaasoo idil asagoo haysto waxay u baahan tahay fursadahaasi marka inuu ra-iisul wasaaraha ka faa'iidaysto oo uu qaato go'aano runtii aad u adag wadatashi aada u ballaaranna uu dadka qaybahooda kala duwan gaar ahaan dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka mucaaradka iyo dowlad goboleedada uu la yeesho ayaa looga baahanyahay jaalanjiyada ra-iisul wasaaraha haysto waxaa ka mid ah ciidamadii kala qaybsamay oo ku kala qaybsamay siyaasaddii iyo muddo kororsigii sharci darada ahaa ee farmaajo iyo maamulkiisa ay samaysteen ciidamadaas dib u mideyntoodu waa jaalanji aada u xoog badan oo ra-iisul wasaaraha haysto tensionka ciidan iyo hubaysnaan ee magaalada Muqdisho weli raadkeedii uu ka jirana baabi'inteeda waa jaalanji aada u xoog badan oo haysto maxaa yeelay doorasho ma dhici karto haddaanan tensionka xagga amniga ah iyo security-ga aan la dejin hadda doorasho ma dhici karto doorasho nadiif ahna ma dhici karto marka ra-iisul wasaaruhu waxyaabaha ugu weyn oo horyaalla waxay tahay sida uu ugu guuleysto ama uu u wajaho ciidamadaas iyo dib u habeyntooda iyo dib isugu soo celintooda waa waxa ugu waaweyn oo haysto ana waxaan isleeyahay waxyaabaha lagu xallin kara ciidamadaasna qayb weyn oo ka mid ah waxaa ka mid ah maadaama ciidanku uu kala shakiyey kala qaybsamay kala aragti duwanaaday in ra-iisul wasaaruhu asagii xukuumaddiisa ay ciidamada u magacaabaan hoggaan cusub u magacaabaan hoggaankaas oo dib ciidamada u habeeya inay u magacaabaan dabcan annagana haddaan nahay midooda murashaciinta waaba soo jeedinay fikirkaasi aragtidaas ayada ah waa soo jeedinay waxaan runtii u arkaynaa anagoon qofna ku dhibeynin qofna maaragtay wax ugu taraynin inay xal noqon karto maxaa yeelay ciidanka in siyaasadda laga saaro hoggaankiisana la mideeyo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah waxyaabaha farmaajo iyo rejiimkiisa runtii ay aad iyo aad ay ugu takrifaleen waxaa ka mid ah inay amnigiina siyaasadeeyeen ciidankiina ay siyaasadeeyeen oo siyaasadda geliyeen ciidamadana mar walba loo adeegsanayay arrimo siyaasadeed iyo in ra'yiga qof kale lagu muquuniyo in loo adeegsanayay arrintaasoon dowladnimadan u fiicnayn dimuqraadiyadana aan u fiicnayn marka haddaad i weydiisay xalka guud waa sidaas haddaa ra-iisul wasaaraha wuxuu ku dhawaaqay 20-ka bisha
ayuu ku dhawaaqay shir in la isugu yimaado I hope shirkaas in la isugu iman doono in lagu heshiin doonana aad iyo aad baan rajo weyn iyo diil weyn uga qaba qaar ka mid ah musharaxiintiina waxay ka hadleen in amniga laftirkooda madaxweynuhu sidoo u yiri aysan ahayn oo amnigii iyo doorashada amnigeeda iyo amniga guud ee dalka uu iskor saaran yahay oo madaxweynuhu waxa uu wareejiyay ay tahay amnigii doorashada laakiin kii guud ee dalka weli uu gacanta ku hayaa maadaama taliyaashii shalay ciidamada ahaa ee wadan ay u shaqeeyeen dagaalamay ay weli joogaan marka ay waxay leeyihiin taliyaashii oo la bedelin amnigii kama soo wareegin gacantii madaxweyne farmaajo adigu ma la qabtaa fikirkaas aniga amniga doorashada iyo amniga guud farqi weyn ba ima kala lahaba maxaa yeelay amniga laga shaqeynayo marxaladda soo socota ugu weyn oo dalka inuu ka shaqeeyo ay tahay waa sidii doorashada amnigeeda iyo waddanka amnigiisa guud ahaan gacanta loogu hayn lahaa waay waxaana anigu aaminsanahay ra-iisul wasaaruhu inuu asaga amnigaas iyo siduu dhammaantiis gacanta ugu hayn lahaa wax asaga ka falanta inay tahay ayaan u haystaa annagu haddaan nahay midooda murashaxiinta war saxaafadeedka aan soo saarnay markii meesha laga saaray korosigii sharci darada markii meesha laga saaray waxaan saxaafadeedkeenna ku sheegnay aanan qabnaa wixii saacaddaas ka dambeeyey dalkaani amnigiisa iyo doorashooyinkiisa anaga ra-iisul wasaarahan kala xisaabtamayna annagu maxamed cabdulaahi farmaajo waxaan u aragnaa qof murashax ka mida murashaxiintaan u aragnaa wax intaas ka badan oon u aragna ma laha awoodihii dalka iyo daadihintii doorashada iyo amnigii dalka ninka mas-uuliyaddiisa annaga aan u aragno inuu hayo inuu hayana ay tahay kulan xisaabtamayno waa ra-iisul wasaaraha dalka iyo xukuumaddiisa waay marka aniga ma arko wax difference weyno oo u dhexeeyo wuxuuna haddaysan adkayn lama sii adkeeyo dalkaani wuxuu u baahan yahay in la xasiliyo u baahan yahay in la dejiyo u baahan yahay inaanan runtii wixii la sahli karo o dhan in la sahlo ayuu u baahan yahay compromise u baahan yahay iyo uturid aad u xoog badan ayuu u baahan yahay marka annagana waxaana laga rabaa inaan uturistaas dalka u turno haddii xaaladda xagga iyo xaggaba laga giijiyo aan ka adkayno oo iyaguna ay adkeeyaan annaganu aan adkayno hadda dalkiibaa meesha ka baxaya burbur iyo dhibaato badan ayay keenaysaa dhammaanteen runtii inaan wax alla wixii aan dabcin karno iyo wax alla wixii aan dejin karno inaan dejinno ayaan moodaa inuu xalka ku jiro waa gartay cabdikariinow weli ciidamadii meelahoodii kala joogaan shalay dagaalaha ka dhexdhacay ciidamo shalay isdagaalay inay haddana xerada iskula laabtaan waxaa ka horeysa in ay laftirkooda isfaham jiro oo isu tanaasul yimaado oo ciidamadii laftirkooda ay qanaacay ugu laaban karaan ay helaan sidee isleedahay tallaabadaas ugu fudud oo ciidankii loo midayn karaayo u ahaan karaa ciidan shalay wada joogay oo difaacooda uu yahay in cadowga dalka ay ka qabtaan wallaahi waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaruhu hadda tallaabadan uu qaaday shalay oo guddiga uu ku magacaabay isku dhafka ah waxay tallaabo horey loo qaaday inay tahan u haystaa guddigaas anigu dad badanaan ka aqaanaa oon saaxiib kala ahay waa dad runtii saameyntooda leh waaye waa dad ciidamadaasi ilaa xad wax badan isku soo dhoweyn kara waaye ani marka waxaan isleeyahay guddigaasi sida ay shaqada u qabtaan oo ay ciidamadaas isku soo ururintooda iyo fikir sax ah oo laisugu soo ururin karo ay ka keenaan ayay wax badan ka falmi karaan iyo go'aanada guddigaas ay soo gaaraan iyo sida uu ra-iisul wasaaruhu ula falgalo oo go'aanadaasi u fuliyo ayay ku xiran tahay dhaawaca hadda dhacay dhaawac weyn ma aha maxaa yeelay dhaawac oo runtii markiiba laga gaaray ilaahayna uu xal degdega u keena ayuu ahaa waxaa darnaan lahayd dagaalkuna inuu intaa kasii weynaado muddaduna intaa kasii dheeraato ayaa darnaan lahayd laakiin muddaduna way gaabnayd dhaawaca iyo dhibaatada dhacdana runtii marka la fiiriyo ilaahay wuu naga maaragtay samata bixiyey anigu marka dadka okiyaalaha madow qaba ka mid ma ahi waxaan qabaa in waxaasoo dhan ay xalismi karaan ayna sahlmi karaanan qabaa waa gartay shaqaaqadii dhacday hadda yaad is leedahay mas-uuliyaddeeda way leedahay wallaahi shaqaaqada mas-uuliyaddeeda looma sina mas-uuliyadda waxaa kow iyo laba iyo saddexba leh maxamed cabdulaahi farmaajo madaxweynaha waqtigiisa dhammaada iska leh maxaa yeelay laba sababba waa ku leeyahay de hogaanna asaga ahaa oo maaragtay mas-uuliyadda dalkan asagaa loo dhiibay midda labaad uu kulahaana waxay ahayd dee ninka mar walba doorasho diidanaa hadduu doorasho inuu qabto rabana doorasho asaga uniform uu toshay oo maaragtay asaga la eg oo keliya inuu qabto rabay haddii kalena aaday oo sameeyey muddo korosi sharci darro ah asagu ahaa marka mas-uuliyadda looma sinaa haba yaraatee mas-uuliyadda kor iyo hoosba ninka iska leh oo aabba ee leedahay waa maxamed cabdulaahi farmaajo waa gartay shir baa ra-iisul wasaaruhu hadda uu ku baaqay shirkaas
أيضاً تضبي تمانكي سبتمبر للراعي دور إنتي اللي هرت أدينك أكل هانيسي مشرحين تينا مركلة قصة الدولة دي دولة قبل دي مشرحين تمر والبو استيك هولر مر والبنا ذلك تلديس يو دور شديس وحي كليين سامين تودي كليين سيدنا وحى الله يحل الله يوا دورش دورش أنا لبعض قفوا ترتمي سي مركز دمبي أي كسو أوريسا أما ذلك ترتمي كسو أوريسا مركز ما دام أنا دورش أنا ذلك كترتمي أنا هاي إن إنبوت فكر يتلقوا يلا نوارمنا لكن أيده أي سيد أستاذ عندنا لفتر كذا هذي تاس كينيسو إن استاكلوا يدعوا وين كوكين تد ذلك يجي دسعت كيسي ده أنا هو آخر كودن بيا إلا ترتمو بمهم نوعه دارش داس إنه نقطة دارش هفن أو لغو مارة ترتم بكرة أي أنا أصل نوع تاسع محرمنا ود وي كرة يوي هوس يجيت كرة يجيت هوس أنا أفهمه سبب ت أنا قلت لك إنه أن سوون نمت أو أن ميدوغ مرشحين تقصة ما يسنا أنا وحيت هاي دارش نظيف فضل كان إني كده عضو حدية عن أرجع نجيت سوء دارش نظيف يكون عكتنا دي أنا جابك ترتمينه وضد عن معرفتي إنتاس كسي بدن كده حسب أنا جانا هنا وترتمي دونه ودن كان دي كنتي مددي هذا الله بديكم سنة كي الله بديكم كسي ك ك ك ك ك كده بيس شركة عرتا يدول دعرتا لوسو ديسي دي أفر السنة كستا ترتني دارش هذا أي حد بنك قوليستو دارش هذا السنة دي فقوليستني والله هم بليين هاي وأنا لوب وقاعدين هاي أنا جانا وحن جعلنا هذا كان دارش الصحيح كده عضو قف قوليستنا قف ومدنا أن أود بوجاديسو لالنا وهذا الشقي إنه نقدر نرجعين إن شاء الله تعالى. إن عبد الكريم قلت رئيس الوزراء الرابل أخوان تعالى ما كانت فيروسه هولها هاد هريالو وهولا أذق أي وقت أذق حساس أي تهي إن وقت بدن إن الجلي يتنازل بدن أباهن سداء وأسلا ذا وها ننكره. والله محمد عبد رئيس الوزراء الرابل أنا المدير عن أقارن واي almost 14 سنة كل وقت. ayaan aqaan aan aqaanaan ina saaxiibanahay waay nin waxaan ku aqaanaa dulqaad badan nin waxaan ku aqaanaa degan inta qofbina aadana uu degan yahay nin waxaan ku aqaanaa dadka dhageysta oo aad iyo aad u dhageysta nin waxaan ku aqaanaa talada dadka aad u qaata intii macquul ah waa sax khibradiisa dhinaca siyaasadda ma badna oo nin hadda siyaasadda ku soo jiri jiray oo siyaasadda wax badan ku soo jiri jiray ma aha لكن waxaan isla hadal lixdi bilood oo todobaad bilood oo rais wasaaraha aha inuu khibrad badan uu ka helay waan maleenaya waxaan kala u maleenaya wixii dhacay labadii todobaad la soo dhaafare in waayo aragnimo badan iyo khibrad badan uu kordhisay cashirna ay u tahay uuna dareemay hadaan go'aan sax ah oo dhab ah aan la qaadan ee dalkani inuu meel qatar aadi karo inuu dareemay dalkani inuu sun qof u afduubnaan karin inuu dareemay dalkaani taladiisa in la islaxayo oo la isla daadihiyo oo consensus samar walba la raadiyo inuu dareemay aan maleenaya sida daraadeed anigu rajo weyn aan ka qaba inuu rais wasaar roble ku guuleysan doono hawshan ayada oo loo igmaday inuu ku guuleysan doono in uu doorasho nadiif ah sidii ay ku dhici lahayd dalka uu ka shaqeyn doono rajo aad iyo aad u badan ayaan ka qaba de anagana garabkiisa baneen meene kulligeen waa la qabanayna waana la daadihinayna إنه شقدي سهوش يسكون جوري سنة وكلا شقيرنا. مرحدي إسفهم ودعي دبعتذي شقاق ذي رادر دعد اللقى جود بي إن دورة قبل هذه دلفت الكود. محيط لا هذا دور كاس اللوجة بهية. ما دام مرة بدن لي هذا دورة قبل هذه غير كود عقب. دورة قبل هذه ضد ذلك تلديسة فهمتي ميل مهمة وجيران. دور شمر كده حتى لقى الله ين دور شد ميل مهمة وجيران محي ما دام دور شد كده عيسى عيد ديجان كودي ستيت كودي ميل أدي مهمة أي وجيران. دوركود مرك إنه يشان تلدو ذي يشان وارن لقمة مارمانوا لكن إن عكلي أيق لفتركود وحيبان لوجب بهنيا وحواي إن وحلا وحي أي فضوين كران وحلا وحي دبعين كران وحلا وحي تنازل يكون برميس أيق لحدودا ما يسمين كران أما أيق أنت كلو تلدا كلا دعس دورش ذا يسمين كران إن السميانة لوجب بهنيا قف كستو أنا نجمد لبدي أسبوع ولا صار في وحي دعي درادت يا قطرت يا حدست الضل كان أو جلي يا ماشي أو تجي يمشي إنه هذا هي صورة جل إهت الصوف كفيرنا يو كنا عشر كقاعدنا يو وحقسب قف قسط أنا جانا جمدين أكو قسمي هاي إنه موجية تنازل يدبع سنان يا لوبة هي دل كان كنتي دجال وكسودال خلاف وكسودال بربر وكسودال تتقسم عليه ما أنت وحي أركان نورالي أركان ما أنت وحي أركان إن دول النمي إفتين وصوص صعد أي أركان
in marka arinta iyada runtii dib looga laabto ama dib u dhacdo waa arin ayaan dareedeeda iyo xanuunkeeda leh waaye qof garaad leh ama caqli lehna inuu ku talinayo anigu ma aaminsani dhammaanteen marka waxaa looga baahan yahay tanaasulana looga baahan yahay dhammaanteen waxaa looga baahan yahay inaan gacmaha isqabsanno nin unbaa guulaysan lahaa doorashadan iyo tartankan dhammaanteen inaan wada guulaysanno sax ma aha mana wada guulaysan karnaba marka maadaama nin unuu guulaysan lahaa aan broseska ka wada shaqayno inuu noqdo broses sax ah ninka soo baxana dhammaanteen aanna wada shaqayno gacmahana aan isqabsanno dalkanaga aan dhisanno runtii waa gumowne xamdi haddaad run rabto walaashay ummadihii kale aan ama xorriyadda iyo madax banaanidii ugu horreynay ama horumarka iyo dimuqraadiyada aan ugu horreynay aadaan uga hoosmarnay maanta marka dunida oo dhan la fiiriyo waxay nagu fiirinaysaa ilaan fiicnayn caalamka iyo bulshada soomaaliyeed dhowrkii sano lasoo dhaafay yadadiila u muuqatay yadadiisha u muuqatay waxay ahayd dalkaan inuu soo kabanayo dalkaan inuu hore u soo kacayo ayaa u muuqatay aadan uga xumahay maxamed cabdullaahi farmaajo in doorashadiisa iyadoo dadka soomaaliyeed ee rajo aada u weyn iyo yadadiil weyn ay ka qabeen in waddanka uu hore u sii wadi karo inuu waddanka gadaal u celiyo aadan uga xumahay laakiin haddana wixii qaldamay oo gadaal u dhacay waa la sixi karaa dalkaani wuxuu u baahan yahay tarastigiisa is-aaminkiisa in dib loo soo celiyo dadkaani wuxuu u baahan yihiin duntoodii in dib loo soo kabo marka qof kastoo soomaali ah aniga position kasta ha joogo mustawo kasta ha joogo waxa aan ku boorinaya waxaa waaye war dalkeennaan maanta kabkabu u baahan yahay aan kabkabanno dalkeennaan maanta isku soo jiidu u baahan yahay isku soo jiidno intii aan isku soo jiidi karno inaan isku soo jiidnaan laga rabaan inaan kala jiidno kala jiidano marna caqliga kuma jiro waddankan soomaaliya waddankeena waa waddan dhibaato badan soo maray muddo 30 sano dagaal la sokeeyay iyo dhibaato ku jiray xilli waddankii soo dhismaayo soo kabasho uu ku jiraa 4.5 dowladnimadu ku samaysantaho qabiil ah 4-5 beelood ayaa wax lagu qaybsadaa waana un qabiilkii oo haddana beelo laga dhigay beesha caalamka laftirkeeda waqtiga gelisaa dhaqaalaa ka gala ciidamadan la tababaraya maalin kasta waqtiga lacagaa la geliyay door intee la egay ku lahaan karaan hadda adduunyada kale dib heshiisiintan iyo waxa hadda socda iyo doorashada caalamku maxaa uga baahana wallaahi dee horta annaga ma nihiin dad oo meel duur oo cidla iyo mariiq ku nool ma nihiin soomaaliya waa qayb ka mid a dunida waa qayb ka mid a caalamka caalamkii oo dhan aan hadda wuxuu iska noqdaba hal tuuluu noqday oo isku xiran nabaddarrida dalka dhacda dalalka intiisa kaley saameynaysaa soomaaliya marka inay amni noqoto inay nabad noqoto inay xasilooni yeelato dee dad dalalka deriskana danay u tahay maslaxay u tahay caalamkana maslaxay u tahay saa daraaddeed marka caalamku 20-kii sano lasoo dhaafo oo burburkii markii laga soo kabto dowladnimada soomaaliya la bilaabay ilaa maanta runtii dadaal aada u tiro badan bay nagu bixinayeen hadday tahay xagga nabad ilaalinta hadday tahay xagga horumarinta hadday tahay xagga daadihinta iyo midkiiba nagu bixinayeen waa qabaa inay doorkooda leeyihiin waa qabaa talada waa talo soomaaliyeed hogaankana waa hogaan soomaaliyeed laakiin ayagana inay taladooda ay qayb ku leeyihiin waa qabaa inay ku yeeshaanna waa shay sax ahba inay ku yeeshaan taladooda iyo daadihintooda inay ku yeeshaan haddana inay ka maran yihiin ma filaayo marka beesha caalamka runtii anigu aadaan ugu mahadcelinayaa kaalinka weyn ay kasoo qaateen soomaaliya iyo arrimaheeda dalalka deriskana aadaan ugu mahadcelinayaa kaalinka ay kasoo qaateen waxaanan qabaa annagu dal keligood isku filan ma ahin in marka taladanada ha noqoto laakiin in garbaha nalaga qabto oo nala riixo iyo kaalmo waa u baahannahay nuuc kasta mid siyaasadeed iyo mid kaleba waa u baahannahay militariga soomaaliya ama guud ahaanba ciidamada qalabka sido sidoodaba ciidan waxa uu diyaarsan yahay inuu difaaco xuduudihii dalkii iyo nimankii kooxay dagaalamayay shabaabkii kasoo horjeeday ciidamadii waxaad moodaa in siyaasaddii ay dhex galeen oo ku milmeen oo laba dhinac hadda ay la kala safan yihiin dhaawac intee la egay laftirkooda gaarsiinaysaa ciidankii dhaawacii gaarsiinaysa waa midka hadda la arkay oo gacanta lagu hayo in ciidankii ay ku saamoobeen wixii dhacay inay ku saamoobeen inay ku milmeen inay isku khilaafeen waaba dhibaatada hadda dhacday dhibaatada ciidanka dhexdiisa ku dhacday dalkana ku dhacday waa ujeednaaba waa muuqataa waxaan filayaa in ciidankuna uu cashir ka qaatay wixii dhacay hogaanka dalka hadda imaan doonana uu cashir ka qaatay waxa dhacay sideedaba ciidanku waxaa loogu talagalay inay ammaanka guud oo dalkana sugaan cadowgana ka difaacaan labadaas hadaf ayay leeyihiin ayagu sidoodaba nidaam ma difaacaane dalay difaacaan qof ma difaacaane dalay difaacaan dastuuray difaacaan jiritaan ummadeed iyo jiritaan dal ayay difaacaan
aniga iyo farmaajo hadaan ra'yi siyaasadeed isku hayno daaciga wax ka qusay male ra'yiga siyaasadu aniga asaga aan isku hayno hadii midkeen uusan qatar iyo halis ku ahayn dalka amnigiisa iyo jiritaankiisa hadii midkeen uusan qatar ku ahayn laakiin inay labadanada nala kala jirsadaan ama ani iyo cali kale ay nala kala jirsadaan taas waxa waaye dalku wuu ku kala qaybsamayaa wuuna ku kala burburayaa dalkaani dal farajaayla waaye dal qosor ku jaba waaye dal weli dowladnimadiisii institutionadiisii ay weli dhismeen ma aha dal weli kalsoonidii suucidinteedii dhismeedii 4.5 kada aa sheegtay ujeeddo kale hadduu u taagan yahay u jira ma aha dadkii maadaama la diriray dagaal sokeeye dhacay in kalsoonidii lasoo dhiso ilaa marka dambe dadku ay dad maaragtay isku tolmay oo kalsoonidooda dhisantay kadibna xisbiya loo bedelo oo kala aragtay maalinka dambe waxaan rabaa in la gaaro anigii xaaskaygiina laba xisbi kala galo anigii wiilkaygiina laba xisbi kala galo gurigana aan ku wada nool lahay oo si nabad oo wanaag aan ugu wada nool lahay markii aan tagno goobihii iyo suuqana aan dad xisbiyo ku kala jiro oo afkaar iyo aara iyo ashkaas u kala ololeyna u kala ololeynaya oo xisbigiisa suuq geysanaya inaan noqono ayaa la rabaa sida saxda ahna waa sidaas laakiin hadda waa meeshaan u socono weli meelaan gaarnay ma ah waana gaaraynaa muddada aan fogeyn insha allahu tacaala ciidamadii weli soo gadooday meelahoodiga degan yihiin maalin kasta ayagoo geel qalanayaan aragnaa ama geel baa loo geela leeyahay waxayna taagan yihiin ilaa la bedelo taliyaashii kalsooni ma qabna aan ugu biirno ra-iisul wasaaruhu maadaama madaxweynaha uu yidhi isaga hadda wixii ka dambeeya awooddii la wareegayo oo shaqadii laga rabaa doorashada inuu diyaariyo ma leeyahay inuu bedeli karo taliyaasha nasoo kaleeto booliskii militarigii wax ma ka bedeli karaa aslan nidaamka naga oo dowladnimo ee soomaaliya qaabkay ku dhisan tahay ma jiro wax xafiiska madaxweynaha ka bilowdo haba yaraatee maba jirtaba nidaamkiina dowladnimada xafiiska madaxweynuhu wax kama bilowdaan xafiiska madaxweynuhu waxbay ku dhammaadaan saa daraaddeed marka waxaad dareemaysaa wax kasta ama wax la bedelaya ha noqdo ama wax cusuboo la magacaabaya ha noqdo ama sharci la soo jeedinaya ha noqdo wax kasta xukuumaddaa waxay u tahay bays u ah marka xukuumadda iyada ayaa ilaahay awooddeeda tusin ma ahe iyo ra-iisul wasaaruhu isaga maaragtay awooddooda ilaahay tusine awooddooda hadduu ilaahay tuso waa dad dalkaani hogaankiisa iyo daadihintiisa iyo fulintiisa qayb weyn ka ah waay intaas waxaa weheliya madaxweynuhu maadaama uu yahay madaxweyne muddo xileedkiisa dhammaaday madaxweynuhu maadaama uu yahay madaxweyne candidate intaa hadda ognahay oo meel uu ku yidhahdo anaga candidate ma ihi ma garanayne annaga laftarka naga de meel xaflada intaan ku dhiganay officially oo kama dambaysa ma jirtee nin walbo guuxiisa iyo xuuraankiisa la ogyahay annagana kiisaan ognahay laakiin dee israshaxaadii kama dambaysa ahayd qof walba waa u dhiman tahay oo maaragtay officialka ahayd waa u dhiman tahay marka madaxweynuhu marka maadaama duu candidatena inuu yahay la tuunsan yahay ama uuba yahayba dhinaca kalena waqtigiisii uu dhammaaday dee awooddiisii madaxweynenimo ee fuliga ahayd oo fuulka ahayd mana laha mana yeelan karo saa daraaddeed awoodda xooggeeda xukuumadda ayay jirtaa oo xilgaarsiinta ayay jirtaa markaana waxaan leeyahay xukuumadda allah tuso awooddeeda ra-iisul wasaarahana awooddiisa allah tuso waa gartay cabdikariinow doorasho waa ka soo shaqaysay wasiirka arrimaha gudahaad ahayd dowladdii xasan sheekh doorasho in la wajahana wax yar ma ahan meel wax ka jiraana qalad iyo saxba way leedahay maxaa is leedahay fursadahaasaa looga baahnaa oo adinka laidinka ogaan karay ama adinka shal laidinka qaldamaa dabcan dee horta qof kastoo howl qabtay qaladna waa yeeshaa saxna waa yeeshaa maamaaha jirto odhanaysaa wax badan qabo qaladkaaga ha batee wax yar qabo qaladkaaga ha yaraadee waxba ha qabanyaada qaldamine haddaad aragto qof aan qalad lahayn ama qalad male aan laleeyahay waa qof aan waxba qaban horsideedaba haddaad aragto qof qalad aad loo xagxaganaya wax unbuu kulli qabtay intay rabtaba hala ekaatay ayuu qabtay annagu waa sax dalna waa soo maamulnay doorashooyina waa soo maamulnay qalad inaan galnayna shak kumaba jiraba dabeecada basharka iyo dabeecada shaqadaaba ah in la qaldamayo qalad la gelaya laakiin waxaan u haystaa in mar walba aan xoogga saaraynay in wax walba aan consensa ku wadno isla ogol inaan ku wadno madashii 2016-kii aan sameynay oo madaxda dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe aan ka dhex sameynay runtii waa lagu soo caana maalay waana midda hadda ee la adahay broceskan iyo geedisocodkan midka uu leeyahay waay waxaan xusuustaa mararka qaar inaan hal qodob afar fadhi iyo shan fadhi oo isku soo laalaabada aan isku soo laalaabanayni
si halkaas qodob aan uga gaarno xal aan uga gaarno waxaabay noogu dhibaatada badnaa oo na soo maray waxay ahaayeen laba shay waxaad ogtahay 2016 waxyaabaha ugu adag oo na soo wajahay waxay ahayd 4.5 laga gudbaa mise lagama gudbaa dhib aad badanaan ka soo marnay aakhirka dambena waxaan isku qancinay inaanan in laga gudba ee habooneyd ayna tahay laakiin marxaladan maanta aan laga gudbi karin qaabkii looga gudbi lahaana weli uusan noo diyaarsanayn weelashiina aysan noo tolnayn looga gudbi lahaa lamar labo waxaan aad noo soo wajahay oo aad iyo aad dhib badan aan uga mudanaa iyadana waxay ahayd aqalkii sare oo markaas ahaa aqal cusub oona horay u samaysnayn una dhisnayn qaabka awood qaybsigiisana aysan caddayn sidii loo dhisi lahaa iyadana culayska aada u tira badan ayna soo wajahay ayuu ahayd dad badan baa waxay u haystaan muddadii afarta bilood aheed ama shanta bilood aheed ee madaxweyne xasan sheekh waqtigiisa ku darsamay inay jiitan iyo wax kale ku darsantay muddadaasi asal waxa uu ahaa inay ku darsanto aqalkaas sare oo aanan horay u samaysnayn samayntiis laanu aqalka hoose 4.5 imbegaatiga loogu soo heshiiyey sida dadku u qaybsanayaan way caddeed marka shaqsiga oo kursigan ku fadhiisanaya oo kii hore ugu fadhiyey say u kala imaanayaan shaqo u baahneed uma baahneen sidee loo qaybsada laakiin aqalka sare aqal intas waxaa weheliyey dastuurka anaga laftigiisa oo runtii dastuur aada u kala cad oo aada maaragtay wixiisa ay u kala bayaansan yihiin aan ahayn oo aqalka sare sida uu ku imaanayo confuse aada u tiro badan uu ka jiray ma dowlad goboleedaa loo qaybsanaa ma gobollaa loo qaybsanaa ma waxaa loo qaybsanayaa midkii waxaasoo dhan ma kala caddayn marka waxyaabaa dhib badan aan ka marnay ahayd laakiin anigu waxaan aaminsanahay runtii geedi socodkaas 2016-2017 wuxuu ahaa geedi socod aad iyo aad u wanaagsanaa aad u fiicnaa waxaana daliil u ah inuu fiicnaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo 42 maalmood asagoo dalka jooga ayuu madaxweyne ku noqday geedi socodkaas hadduu marka waxaan lahaa geedi socod shaar hal qof loo tolayay madaxweyne kuma noqdeen muddada kooban oo intaa la eg nin dalka yimid asagoo boorso wato boorsadiisa wato kuma noqdeen marka runtii geedi socodka hadda aan rajaynayno inuu dhacana midkaas la mid ama ka wanaagsan waa maxaa yidhaha anagu waxaan rabnaa xataa ma rabno in maanta doorashada maanta ah inay tan berri tiishale ay la mid noqoto ma rabno waxaan rabnaa tan maanta tiishale inay ka fiicnaato tan maanta tan berrida kasii fiicnaato aydan maxaa horaan rabnaa inuu sii socdo waa gartay siyaasaddu waa dhib badan tahay dhaliilaheedana way leedahay meel wax laga dhaliilayana waa sidaa sheegto wax unbaa laga qabtay waxbaa ka qabsoomay siyaasiyiintiina marka bannaanka aada joogtaan waxaa laga yaabaa shalay wax adi kaa qaldamaayay oodan arkayn maanta inaad arki karto dowladdan hadda ugu dambeysay maxaa isleedahay waxyaabahaasoo fursadoo haysatay ayay luminaysay isa ka faa'iidaysan wallaahi fursadda ugu weyn oo dowladda hadda joogtaa ay haysatay waxay ahayd kalsoonida shacabka soomaaliyeed meel kastuu joogaba ayay horta haysatay waad ogeyd habeenkii farmaajo la doortay sida shacabka soomaaliyeed dibad iyo dalba loo soo dhawey waa ogeyd fursadaas marka ugu weyn oo lumisay waxay tahay kalsoonidii shacabka soomaaliyeed dhaawacday kalsoonidii shacabka soomaaliyeed weysay qodobka labaad oo dowladdani fursadda ay haysatay waxay ahayd dowlad goboleedyo isku duwan isku aadan taladoodu ilaa xad ay isku dhowdahay kalsoonidoodu ilaa xad ay isku dhowdahay soo wada shaqeeyey platform fiican kusoo wada shaqeeyey 2016-2017 ayay dhaxashay dowlad goboleedyadii noocaas ahaa oo ay dhaxashay kalsoonidii dowladda dhexe kala dhexaysa way dhaawacday waxay ku fashilantay dowladdan ugu weyn isku hayntii dalka iyo midnimadii dalka ayay ku fashilantay waxaa kaloo ay runtii dowladdani fursadoo haysatay abaabulkaas guud oo bulshada ahoo u samaysnaa abaabulka caalamka u salaysnaa awooddaas u urursaneyd dalka waxaan aaminsanahay inay shabaab uga xoreyn kartay ayadana tilaab marka wax badan oo fursado ahoo hor yaalay oo xagga dowlad dhisidda iyo xagga maaragtay amniga dalka iyo kalsooni dhisidda ah ayay haysatay oo aan aada u aaminsanahay inay maba dhankeedaba inay si u dhaqaaqin aan aaminsanaa runtii waa gartay caqabadaha ugu badan kuraasta somaliland markasta murnaa ka dhasha cabdixaashi aqalka sare hadalkiisa waad arkaysay siday kula tahay horta ugu wanaagsan oo loo wajahaa kuraasta somaliland oo dadka matalaya inay u helaan xaquuqdooda waxaa kuraasta somaliland mar walba caqabada iyo mashaakilka ka keenaya waxay tahay de somaliland as a state oo sidii stateyada kaleto dhisan ah oo kuraastooda laga soo dooranayo oo maamulkooda u madax bannaan yahay horta ma aha maadaama marka kuraastoodu in magaaladii muqdisho lagu doortaa ay tahay dee dareen mar walba waxaa jira dowladda dhexe magaalada muqdisho awooddeedii baawarkeeda haysa
أرمي منبليشن أي قصة ميسا كراس تاس يقاب كلاس ودارون أي أرمي منبليشن قصة ميسا صورة قبل متى هي مركا ضد لح وعن دولة ضد أهيل إن أي كراس تاس يجد سعد كذي يهان ما هنقول قصة ودارون أي أي حيان صورة قبل متى هي يا واحد لقي فكرة يوم مرة بوقف قصة سياسية يوقف قصة واحد جرده يدك كريس ومال إنك سو جيد أمين أيان أي تهي وحلو لي هي مركا قدوميها أقل كسرة يريز وزير كحجيك أو أهل بعض قف أو هذا سومال لأنك سو جيدة ما أردت سير بروتيشن كأو غصر رأيه هو ده دادي هي أنا هو ده وضعان وحالة جو وضع ماشى أمريكا ما أنكر تها كونسنس يوح كرسوني دلين كرا أمريكا أنت تانا هدو حمل لنا يعني تلدي دي لسكوس ودوي وهذا اللي بدأ أضيء إن تلدي وضع وضعان ويبندور بكالين كسو كوضعي وحد عقبض هو وين وكل حجرت إني سجرين أيان أيان سلاي هاي أيوة أم بالغرة بالبدو إن بسيل موجيان أو إيسن عقبض كبيجين هوش أصيادة أساسا عقبت ونقول جود أهان معرفة دور شدة ذلك أساسا عقبت ونقول أيها على جربة ده أنا جنوا كلا شقيرنا واحد لو يحس صورته قاله يبيح عقبات وكوري ماذا سيدي أفضلنا الحياة ما كلا شقيرنا إن شاء الله تعالى جربوا ذلنا المركز تأو عبد الكريم دور شل جار حل دور شل جار يعني خلاف وي ماذا بوق وي ماذا هذانا واحد دور شل سلوق قيمية سيدي أمي المرت وقب صنطي هي ده كمركز حاجة يسي فريسيان hadda doorashada xilligeeda lagu jira oo dadku ay isha ku wada hayaan doorashada dhici doonta talo maxay noqonay iyo sidee u dhacaysaa iyo amnigeeda maxaad is leedahay talo ugu fiican oo siin lahayd rajaraha oo leedahay talaabadaas 1-2-3 in la qaado si doorasho najaxdo oo dhinacyada dhan ay ka wada qayb galaan loogu naxalacsan yahay u noqoto doorashada horta laba arrin muhiim ee doorashada marka laga hadlayo ay tahay geed socodkan waa muhiim natiijadan waa muhiim waliba marka laga hadlaayo natiijada ee geed socodka geed socodka si muhiimsan maxay yeleey geed socodka ayaa natiijo xun dhala natiijo fiican asaga keenay hadii marka geed socod la wada ogol yahay lagu wada qanacsan yahay oo noqdo de natiijo la wada ogol yahay lagu qanacsan yahay noqonay hadii geed socod la isku khilaafsan yahay la isku diidan yahay oo noqdana de natiijo la isku diidan yahay ayay noqonaysa waxa marka dadku Soomaaliyeed aan rabaa inaan u dareensii waxa taa waxa anaga geed socodka ugu dhagna oo geed socodka aan uga qeylinayna waxa taa geed socodka hadaan la iska hubin de natiijada hadoodi problem ka imaanaya Soomaadu waxa tiraahdaa wixii dhulka lagu gunto ayaa garab la saara dhulka wixii lagu gunto ayaa garab la saara anaga waxaan rabnaa dhulka waxaan ku gunteenahay wax la hubo oo isla wada hubno kuwada kalsoonahay inay noqdaan aan rabnaa si hadoodi natiijadu ay noogu noqoto natiijo lugu wada kalsoonaan karo la isla wada ogol yahay uu noqoto xamdi ogoon walaale hadaan natiijada doorashada ay soo baxdaa ee natiijada la isla ogol yahay ay san noqonin dalku qalalaasa siyaasadeedu gala dalku qalalaasa amniga gala wixii maanin dhaweeyti dhacay iyo wax ka xun inay dhacaanan aan halis aan u galeyna dalkanaga uma fiicna anagana uma fiicna saadraad geed socodku waxaan rabnaa inuu noqdo geed socod nadiif ah geed socod hufan geed socod la isla wada ogol yahay inuu noqdo ayaan rabnaa ra'iisul wasaaro marka shaqada u taalo oo la gudbo waxay tahay geed socodkaas laga rabaa inuu yahay geed socod nadiif ah waliba ra'iisul wasaaruhu inta la og yahay hadda inuu san kan deed ahayn oo murashax ahayn waa inta la og yahay kalsoonida marka dadka dhan ay ku qabaan ama ay siinayaan halkaas ay ka imaanaysa maadaama marka kalsoonida intaas la eeg uu haysto wax asaga laga rabaa marka maanta inuu process nadiif ah soo ku dhici lahaa uu ku yimaado processka nadiifkaana wuxuu ku dhici karaa asaga iyo isteedida isfahamka ka dhaco asaga iyo dadka oppositionka fahamka ka dhaco asaga iyo dadka kale ee maareeyay uu ka mid yahay ninka madaxweynaha hadda muddadiisa dhamaatay sida ay marka asaga laga rabaa dadkaas oo isku wadi lahaa ninka laga rabo asaga waaye waa sax hol adaga u taalo waa sax meel challenge adagu ku jira laakiin waxaan rajaynayaa inuu ku guuleysan karo ayaan rajaynayaa annagana runtii garab iyo gaashaan aan u noqon doonaa insha Allah ta'ala in musharixiintiina madalaad ku milaysan tihiin inaad musharixiintiin ka sakow ma jira qorshe aad ku midaysan tihiin oo ku wada socotaan annaga hal qorshaad sideenaba aan ku midaysanahay halka qorshaan ku midaysanahay waxay tahay doorasho xalaal ah doorasho xaq ah doorasho aan boob iyo jujub iyo xoog aan ku dhisneyn dalka inay ka dhacdaan ku midaysanahay haddaan processkaas iyo doorashadaasi inay waa dhacday ama waa dhici kartaa maalintan yaqiinsano de anaga laftiga anaga fanta shuruuf fil aldaan ahay nin walba risqigiisa iyo calafkiisa iyo orodkiisa ayuu galayaa wax intaas
aan ahayn oo ka sii hooseeyo naga dhexeeya amaba naga dhexeyn karaba malaha annaga dhexdanada laba iyo saddex si gaara saaxiibo u ahaa ama si gaara u wada socda ama u wada socon kara ama u wada socon doona waa dhici kartaa inay ka timaado laakiin as ee midow murashaxiin waxa hadda na dhex yaalaahay ama aan ku mideysannahay waa intaas cabdikariin guuleed waa musharax inaa xisbiga sahan tahay inaa musharax tahay waa la og yahay haddana guuleed waxaa la yidhaahdaa waa balaanbi nabad iyo nolol maxaa xiriir ah oo horta kaala dhexeeya su-aashaas waxaan leeyahay marar badan inaan ka jawaabay qofaad hal gabar wada doonaysaan de xiriirba kama dhexeyn karo oo gabadhaas ku saabsan idinkama dhexeyn karo xiriir isla gabadhaas ku saabsan idinkamaba dhexeyn karaba maxaa yeele ninkana gabadhan isagaa raba ninkaana gabadhan isagaa raba marka ninka kursiga isaga uu ku fadhiyo oo uu rabo weliba inuu kusii fadhiyo uu rabo aan ku haysto oo aan rabo inaan aniga bedelo xiriir siyaasadeed oo naga dhexeyn kara haba yaraatee ma jiro mana jiri karaba ninkaas odaga ah waan inaan tartamayno waan inaan maaragtay tartan weliba adag uu naga dhexeeyo aniga iyo murashaxiinta kaleba marka distance murashaxiinta kale aysan u jirin oga dhow haba yaraate uma jiro mana jiraayo cadaawad shaksiyeed oo naga dhexaysana ma jirta dee waxa naga dhexeeya talada dalkan isku haynaa iyo hogaanka dalkan isku haynaa cabdikariin madaxweyne aad soo noqotay dowlad goboleedka galmudug siyaasin waa taho xukuumaddii dhexe waa ka soo shaqaysay wasaaradaad ka joogtay arrimaha gudaha iyo amniga dowladnimada marka la fiiriyo maxaa la dhihi karaa dowlad wanaagga waxaas aasaas u ah oo rukumadii ah oo dowlad kasta aysan ka maarmin dowlad sideedaba wax kale ma ahe waa heshiis bulsho bulshadaani wax ay ku heshiisay oo ay tiri aan dowlad dhisanno dowladdan soomaaliya la dhahaa saas iyo saa iyo saa iyo saana aan u dhisanno waa intaas horta dowladnimadu wax kale maaha aasaaska dowladnimada marka waxaa waaye dadkaani in dowladnimo ay heshiis ku yihiin iyo qaab dowladeedu heshiis ku yihiin in la dhexdhigo ayaa aasaas ah taana waxay ku iman kartaa wadahadal iyo ma aragtay dood ummadda in loo furo hadday tahay istediyo iyo hadday tahay maamulo iyo hadday tahay deegaano in dood loo furo ayay ku imaan kartaa dowladnimadu runtii waxyaabaha hadda marxaladda soo socoto rukumada u noqon doona waxaa ka mid eh oo hoggaanka soo socdo looga baahan yahay kow horta dadkaani shakina dhacay macnaha hadda kalsoonidiyaa dhaawac uu galay kalsoonidaasi si loo dhaawac tiro waxay u baahan tahay odaynimo ay u baahan tahay nin oday ah oo dalkii iyo dalkii isku raadiya kalsoonidoodii dib u raadiya geed isugu wada keena tala iyo waa iyo dowladnimo ka dhexaysa inay jirto dareen siiya tanaasul iyo kompromis inuu loo baahan yahay dareen siiya horta waa nimar qodobka koowaad horta loo baahan yahy qodobka labaad loo baahan yahy waxaa waaye dee arrinta amnigii arrinta shabaabka in si dhab a loo wajaho waddankan amnigiisa la sugo oo salka dhulka loo dhigo oo ciidamo qaran oo muuqaal qaran leh oo talo iyo isla ogol ku dhisma oo xoog badan in la dhisana waa loo baahan yahay qodobka kaleoo loo baahan yahay waxay tahay arrinta federaalismka in idibada loo aasa u baahan yahay federaalismkanaga runtii weli waa qosol ku jab weli mid dedibadiisa ay aada u taagmeyn ma ah federaalismkaasa marka wuxuu baahan yahay asna dood aada u badan in laga galo dhidibadana loo aaso maxay dowladda dhexe awoodo yeelanaysaa maxay dowlad goboleed awoodo yeelanaya waxaasna waxay ku imaan karaan dood iyo wadahadal dhab ah ayay ku imaan karaan iyo isku tanaasul ayay ku imaan karaan shaqada kaloo aada loogu baahan yahay marxaladda soo socota waxaa waaye waa arrinta somalilan somalilan waa qeyb dalka soomaaliyeed ka mida kana maqan waay inay marka dalkii soomaaliya waana og tahay oo muddo soddon sano ku dhow annaga soomaaliya waa ka baxnay madax banaani noo gaar ahaan ku dhawaaqnay ayay ila taagan yihiin oo la joogaan in marka dalkii weynihii soomaaliya dib loogu soo celiyo waxay u baahan tahay wadahadal aada u dheer iyo shaqo aada u tiro badan ayay u baahan tahay waana shaqo runtii aan aaminsanahay in la qaban karo wax badan iyo guulo badanna laga gaari kara aan aaminsanahay shaqada kaloo ayadana loo baahan yahay runtii marxaladda soo socota waa arrinta caasimadda muqdisho iyo maqaamka ay yeelanaysa in dadka soomaaliyeed dood aada u adag ta laga galo in isla fahmo heshiisna laga gaaro waa qodobka kaloo aada loogu baahan yahay iyo qodobka ugu dambeeya oo dowlad dhisidda oo arrinta dastuurka dhammaystirkiisa dastuurka dhammaystirkiisa haddaan saddexdaas shaqo oo ka horeyso oo ah federaalismka iyo arrinta ku saabsan somalilan iyo arrinta caasimadda ku saabsan haddaan shaqo laga qaban dastuur lama dhammaystiri karo waa shaqo afar shaqo oo isku xiran waayo oo aysan midna midka kaleeta uusan ammaanaynin haddaan la dhammaystirin shaqooyinka marxaladda soo socda loo baahanyo xagga dowlad dhisidda ah
وشقوقك سعيدة وانتهى ترستي إسأمنك إن لسه أضيء السنة اللي بعدها سكروا ديتك عبد الكريم إن هذا صار هذا القاضي عاصمة ده إن حلقي أديك وسارد أرمها جودها وسيرك أدهيت ومدحوينها وحسن شقها ما إسلاد هاي فرصة أسوال المسنة وكعبسين إن العاصمة دي أديك يجلسان أنت عاصمة أنت عاصمة درنتي شقة بدنا أنا كقبرني حلقي مضشي لبوك كل حجته ممكن تدوي تمكن أنت عاصمة الشقة بدنا أيان كقبرني لكن رنتي شقة أن قبرني يهوش أن قبرني مر والبا دي أنا جوجوب يحوك إن أنا معرفة يدك سوى معرفة أو حس سلا أقولين إن أنا وحقوصة ما إنن دي دنينا وحان ربني ثلاثة ماشية قصوى بعزة ثلاثة سلا أقوله إني أحاط مرة بكوشقينين مر كان أرن ثلاثة إني يعي عاد وليتها أنا اسم ولي بسلاننا وحان ريبل تيرم قصوى سعوداي دتك إيمان دوناي وكذي أيها هذا ما استرانا أنا أندري دربك يهدي يمد الربي إني ماشي أنا جاء وحكي إنت كسي قادر إن أي وحي يعي عاد كهاي وأنا عن كتكني إني لما استران يا اللي جربي حد مركي حد وجود بيسود دول النمذي دمبنا أنا ودني دول ده الحكي شقينا ما بقى هنا نستير استير كم ذا ما لحد كا أيانا ها مسؤولية جارة هير قرن هاو مارت أمام مدحوين ما أمر الوزراء سعرنا مركينا مديرين لكن مسؤولية وجود وقف قصص وماليات كسعرنا عارين تعاصمة ده قيبتي ذي كسعرنا وجود بين وسوق بيننا محاس لا ذا عبد الكريم قولت وحاسة وناجها هنسميه أما دولة جبلات كاجي هات مركب بتحوينها كأحد أما دولة دي الحيسة مالية وسارد ميزان له ورماه جودها يقولي بأمن جهاد لك لقادة إسكو أحد نوعليس كذا أي لهد وحاسة وناجها هنسميه ولا يقو حسوس سكرة أما وحاسة هنحل جاس قفي وأحد إنا هنسميه أما لقى في إيدي سكرة أرتب لاش يقف كأمانه أو سجى وحقبت كيسي وحقبت وشجع دك إنا شجعنا كفيان سيد قروح بن ليش يسي أمان تسب دك إنا شجعنا أي هرت كو قروح بدن تو يكون أحسن تعلق هذا سؤال شيء ويدي سواحون عن كتر معمو هذا عن وزارة دي وإماده هرت وزارة دي دول نمد كوردينين أنا جوحانها سيفل سوسايتي كي برشاد الرئيت كي إنستيتوشن ده عن هاد دول دو سو مالية تد كسو مالية أي كو أو آي آيان أو إمارة كو فان آيان تد كسو إسانها برشاد ذلك تد كسو إسانها أرمان جرجر كيس من فلك دتك قريب توين كسوقاتنا دتك فنتي وحن كم بده دتك سو مالي الحلقي هو نباتي باهي بدنايين سو سمتبيعي سمتبيعين تود قريب وين كسوقات أيام كم بده وكفر حسنا وانكفانا يا رنتي وناب بدنا إن هذا أمسنا هاي مركي دولة ما دلوقتي ما دنا ده وزارة دي أرمان جودي أمني مركان جوج أنا وحن أمسنا هاي إنستيتوشن ذا هدا هي أذا أمني جرا أما بسود لا أما بوليس لا أما إميجريشن لا دتك إذا بدو عاصين عنها أيان أدي أدو أمسنها بوريس كسومالي مثلاً كسوق قاضي فهمتي تاريخ ذي وقت الله نبي السويد كسومالي مثلاً كسوق قاضين تاريخ ذي وقت الله هذا كوروان أملاينا يا إنن إكزامبل كسي مر ورئيس أي قاضي سأرنت نبي السويد كسومالي معنى إنت أنا جا وزير كأمن جن قناعي هي أدى نبي السويد كسومالي وحان وإمد أيده بجت كده ميزانية ذي بشيء تحسدني لحقون دولار معنى إنت أنا كتجايين سديت بقول سديت لحقون دولار ayadoo ay tahay budget keda ayaa ka tagay budget ka inta la eeg marka ay kordhay de tay iyo tiraba ciidanka uu ku kordhay ee budget iska kordhay ma aha marka dadaal wasaaradda ay adii la gali oo xaga tayadeed iyo xaga tiradeedii la gali waay marka 30 jeer ay adii tayadeedii inay laba jibaarantay ayaa meeshaas aad ka dareemi kartaa kana dhayaan kartaa booliskan sidaas uu kala aha immigration kan sidaas uu kala aha hay'adaha marka ay hoos imaanayay hay'adahaas ayay ahaayeen قال مدوك ده طبعاً وحوقها دولة جبرال أمبل إيجو هريني صح قال مدوك مجاها واجرتي لكن ده قال مدوك تجرتي وحيه قال مدوك جبرال كمدوك كليه كوكبان أما قياب جبرال كمدوك كمدة كوكبان أي أهيد لكن قال مدوك تان لبلاري مدوك قال جدود وطن ما عرفتي كسر ما يسنتي أو كوي طبعاً كبيلاده ده ينزل ده كسر ما يسنتي ده فندر كي أما أساسي يسميه ama lugu bilaabay anigu ah hada howl bilaaw ah oo markaasii afxaar ah oo xad xadin u baahan de natiijo iyo horumar degdeg ah lagama gaaro lagama gaari kirin haddii muddo aan hayna in teermkiisa dhameysto 4 sano dhameystaan ma ahayne sanad 8 bilood aan joogay kadibna arimo caafimaad daraadeedan aan uga tagay laakiin intii aan joogay oo aan hayay waxaan aaminsanahay inaan aad howl aad u weyn oo ah kelmadugtaasi isku haynteeda iyo kursoonideeda in la dhiso institutionideeda in la soo hayaadeeyo dawladnimada dibadda loo aaso
إنن أدي أدي وقش القيان أمس سنهاي وأنا ما حسنت ولا شيء. أدوا ما حسنت هاي عبد الكريم حسين جوليت أيوة ها ورئيس كتطبعت كمرتي وجو أهم دحويني هراء دولة جبلات كه قال مذك سدوا كرنا وسير كهراء أرمها جودهاي أمن جاء سدوا كلا أح إن قدوميها أما هجاميها إسبهيسي جا سهن أو إسبهيسي سياسة دوا كتر سن سياسين سومالي وحن كأجمع علنا يا عبد الكريم وقتي على خالق أح يسدوا ورئيس كتطبعت كأد نقل خيم كشمانت وما حسنت مرتين. حسنت ولا شيء أنا سدوا كلا شرف إيتها إن رمتي ورئيس كلا قيب قالوا أدوا ما حسنت والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.